ما شاء الله دتك واس كدنير انا كدنير تاو دنينا هل دوري لبا دوري وحساس كغدنا وحول با ما شاء الله تبارك الله دنيرت ايدني كو وين انت بس سي اي ايديا سنه كان ما انت سغاره دو كو بيغتا سومن هي اد با فرحسنا اد با سو اديغني ما انت حوي فرحتنا دي عيد سونكي عيد انت بي سي فرحت بنت اديك maalinta sagaalad ee bisha arafada dadku waxay isku diyaarinayaan siday bari jole oo ciidda arafa uga qayb qaadanahayeen munaasabada ciidda waxaan ku suganahay suuqa weyn ee bakaaraha waxaan la kulanay qaar kala duwan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hab ciideedka ay u soo dhaweynayaan bari oo ah maalin arafa ah sida loogu adeeganayo iyo ganacsatada sida ay u aragto waxaan kala hadalnay qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho annaga oo ku sugan suuqa bakaaraha iideen waa wanaagsan tahay allah raxmadaana siiyey nabada ilaahay na siiyey barwaaqa ilaahay na siiyey ma sha allah tabaaraka allah waan shaqaysanaynaa carwadeedana waa carwa la aamin banaankaana waa xaraash leh ma sha allah tabaaraka allah soo dhawaadaan ku leeyahay ma sha allah dadku waa iska danyar anaga danyartaan u daneynaa hal doolare laba doolare waxa saas ka gadanaa wax walba ma sha allah tabaaraka allah danyarta iidanin ku waayeen inta bas si ay u iideeyaan sanadkan ma sha allah tabaaraka allah ilaahay qof walba wuxuu siiyay ayuu helay aad iyo aad u iidnay mar hadeen nabadu jirto alxamdulillahi rabbil alamin isku iska bakaar nabad waay isku iska bakaar ayaan ka alaadlaya anaguna nabadan ku ciidna nabadna waa ku afnaa nabadna ku soo minay alxamdulillahi wax dhibaatana ma haysta ma sha allah walaad baa u iideeyeen maantii sagaalad ay ku beegata soomannahay aad baa u faraxsanahay aad baa u soo adeegnay maanta waxa weeye farxadeena day ciid soonki ciid aan tan baa sii farxad doonta adii karna ma sha allah si fiican baa u soo adeegtay halka baa adeegay soo adeegtay gaar baa iga lunta doonayo qadariya ku soo noqonayso walaa ku soo noqonayay saddex maalmood maanta ayuu saddexa maanta si fiican waa adeegtay loodi maalmo hore saddexda bari waa adeeganay aad iyo aad ciid aad ku diyaarahayna suuqa bakaaraha joogna ta waxan kiisa waa arkaysa ما شاء الله سي ادي ادي ومدو اديغا هايان الحمد لله شكر واحد باتا لما قبا هاي معان باتي وحا ايبيا باتي درعي غرغره دا ايبيا درع وحا واي غرغره ديتا لبا دوري بار لي غدنا غربسار كاري بارا غدنا درع كلي قف كرب هل دورتا دا تشي سنتا كسينا مساكن كلمات وايت غوسكا بكارا qaymi hormaya ma sha Allah kama bedelin sidoo awl aan ku gudi jirnay aan ku gudi hayna iidaha waa ma ganacsiga maanta aad oo qanacsan yahay shacabka aad maanta suuq jooga wax dhibaatoana lama qab alxamdulillah shukr maanta ma sha Allah ma xuku kala duwiin xaga ganacsiga si fiican loo kala gadanaa markii hore iidaha si fiican loo ma gadanay hadda laakiin ma sha Allah lacagta waa la kala qaadilay 4 iyo 5 lagu shaqeeyaa meesha ma sha Allah waay ma sha Allah wax badan ayay kala duwanta wax badan ay kala duwanta maan daaba ay tahay maalin farxadeed qof walba wuxuu jecel yahay inuu shay cusub xirto oo uu iido ma sha Allah wallahi nabaduna aad ay u wanaagsan tahay nabadan ku iidnay ma sha Allah badeecad aad ay u kala socotaa maalmahaana fiican ya maalmahaana aad ay u fiican ma sha Allah jawgis aad ay u deganahay ها وشرع علي نذير سي بي اي سوق وين اي بكارها مغالده كاني وا بريمير ولد لعاب او دير صاحبك هاغا اوغو اديغو ميل كاستا كو بخي بيلاشا او دير هانا لاغا سو دير ميل والبا كامامولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لا سو دغمانتا او كو ماري كون هورمري نولشادا دقاله بريمير ولد